سياسي أحمد مؤمن سيد وكمد أسراكيش سرسرى حزبك كل مية يا وحو فرين ودري مدحوينها سومالي لان يكو حقينكي سو حزبك أسي كيميد فيصل فيفا يا كورميا ورئيسي قنقاركا وهمي تاباني دين عيبادة نسمر كان قدار جيسو كسي تلفيشة كسومالي كيبل سياسي قوينا عانك أحمد مؤمن سيد oo kamid ah siyaasiyiinta tidhaxadu hayn xisbiga talada hayo kulmiye markale ku guuleysto gaaminta Soomaaliland doorashadii 13kii bisha November ka qarsoomtay gudaha Soomaaliland ayaa hambalyo u diray madaxweynaha la doortay ku xigeenkiisa waxaan runtii hambalyo soo jeedinaya madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha ku xigeenka dhigiisa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici oo runtii isagu wariba Cabdiraxmaan Charles soo helay in uu noqdo madaxweyne ku xigeenka oo jaal soo yaray in laba jeer la doorto runtii waxa la waa xil culus ba leeyni doortay oo maanta Soomaaliland aad leeyni loo dhigtaagayo ilaa waxa ka rajaynayaa xilka culus ee loo doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka ma ilaahay inuu xilka u dhib yareeyo ilaahay inuu u fududeeyo waa xil weyn weeyo waa xil aad culus weeyo inay noqdaan kuwii runtii lagu nasto dalkan muxuu ahaayey marxalado badan oo jira insha allah inuu kaga bixi doono sharaxinta la doortay ee qayb uu ka ahaa siyaasiyiintii si weyn ugu halgamay inay ku guuleystaan hoggaaminta ayuu ugu baaqay inay qayb ka noqdaan sidoo kale marxaladaha sixir barar ee si weyn saameynta ugu keenay bulshada danyarta ma jiraan talooyin aad u soo jeedin lahayd in wax lagaga qabto arrimaha taagan xilligan oo madaxweynaha doorateen idinku laftirkiin oo ka mid ah idinragii dhexda wax xidhay aad siin kartaan بسم الله الرحمن الرحيم هو سومالان ووطن أردنا وأن أدنك ولا إعترافين رجب ضن ما نطوي نقابنا إن شاء الله تعالى ويدور شوينك ومدحوني الشنات يدور شكوي مادة أدبن رجب ضن من نقابنا إن شاء الله وأن الدلال دونا تاني سعر بركة يو معيشة دي حالة ضد الكجرو خنتي كل صور بضن بيرس سومالان ما نطوي دورتين مشان حمد حوينا هيك يجين كسبة waxaan ilaa ka rajaynaynaa howlahaas oo dhan madaxweynuhu inuu tallaabooyinka qaadi doono unuu wax ka qaban doono sixir bararka iyo maceeshada iyo dhibaatada dalka ku degadaaman oo runtii muddo badan soo jirtay inuu madaxweynuhu wax badan ka qaban karo waayo waxa ka muuqataa kalsoonida shacabka reer Soomaaliland ay madaxweynuhooga iyo ku-xigeenkooga ay doorteen ay ka qabaan bay ka muuqataa waana howlaha runtii horyaala madaxweynaha ee rajaynaya inuu wax ka qabtaa dii lahayd أحمد مؤمن سيد أي بوغادي مشارحين تي حزبية معارض كي سوغونا أوغو هامبلي قاب كي وقابل نتيجة دي كسو بحدي كوميشا كي دور شوين كا كنتي وحن أدوغو هامبليين إيا لبا حزب معارض با سيدة قبني مدى لأيوان أكسر سومال لأن المركز تبهوري لوغا برتي وإي جيسك أفريقا سومال لأن رمتي كي دوين تاي يوغو دوتكو مركو هوري قابا sidee wax u dhici doonaan hirdiga sanadkan saddex isbaqaran tartankooga oo dadka waliba siiba dadka dibadda jooga aada looga walwalayay ama wadamada jaarka ah ma runtii waftiyada ku tignaysa wadamada Ethiopia kaleje iyo wadamada Nijaarkuba ay lahayn tulsee xaaladdu noqon doontaa waxaan aad ugu faraxsanahay runtii in waxaasoo dhanba inta laga tegay si doorashadii si nabadgelyo ah oo xor ah oo xalaal ay nagu dhacday waxaan aad u hambalyeynayaa guddoomiyaha xisbiga u ciid injineer Faysal Cali Waraabe oo runtii si sharaf ugu jirta oo aqbalay iyo guddoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan oo isaguna runtii isagu natiijada aqbalay waayo Soomaaliland waxay ku caanabaashay isku tanaasulka markasta cidiga guuleysataa in la iskarab taago mumised waan wax ka weydiinay inuu xilligan filan karo inuu qayb ka noqonayo xukuumadda cusub ee la filayay maalmaha soo socda uu soo xulo isla markaana uu ku dhawaaqo madaxweynaha cusub ee la doortay ee waxa uu ku jawaabay sidan bismi illahi raxmaan raxiim madaxweynuhu dooranay madaxweynaha iyo mas-uuliyadiisa taa inuu cidoo madaxweynaha wasiir ka dhigayo iyo cidoo xil u dhiibayo kulli hawl isagu taalo wey taa isagana u dhaafay doona insha Allah dii leeyahay Faysalo أحمد مومي سيد waa siyaasi si weyn saameyn ugu leh bulshada Soomaaliland gaar ahaan gobolada Galbeed ka waran uu soo noqday gudoomiye ku xigeenkii koobaad ee xisbiga mucaaradka wadani xilligana ka mid ah siyaasiyiinta tidhaxaadka u ah xisbiga talada haya kulmiye ayaa si weyn xilligan u rajaynayay in mar kale xisbiga kulmiye si anba qaado siduu hadalkii soo dhigay horumar hore dalka looga hirgeliyey isla markaana xisbigani uu hormuud ka ahaa oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA TV ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa